assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan wanaagsan daawadayaal halkan waa shabakada arabsiya news waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idin helnana waxaa ka mid ah xukuumadda somaalilan oo ka hadashay waqtiga la furayo madaarka berbera maamulka jubbaland oo dil toogasho ah ku fuliyey nin lagu eedeeyey inuu kufsaday gabar yar oo 3 sano jir ahayd abi axmed oo shaaciyey in dagaal xoogan uu la gali doono kooxda TPLF intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee aad kaga bogan doontaan warkeenna shabakada arabsiya news markaan u diyaar garooba iyagoo intaa ka faahfaahsan waa nidaam baqaadna daawadayaal xukuumadda somaliland ayaa shaacisay xilliga la furayo madaarka berbera maamulaha hay-adda duulimaadyada iyo sidoo kale madaarada somaliland cumar cabdulaahi aadan cumar sayid ayaa waxa uu ka hadlay xilliga ay tahay in la furi doono madaarka weyn ee magaalada berbera cumar cabdulaahi aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada berbera ayaa waxa uu sheegay in bisha Noveembar ee sanadkan aynu ku guda jirno 2022 la furi doono madaarka berbera oo dib u habeyn lagu sameeyey waxa uuna intaas uu ku daray in si siman loogu tartami doono shaqaalaha loo qaadanayo madaarkaasi sidoo kale waxa uu Cumar Cabdullaahi Aadan intaas uu ku daray in madaarka weyn ee berbera uu ahmiyad weyn u leeyahay dadka reer Soomaaliland oo uu sheegay inay muhiim tahay mar haddii la helay dekedda caalamiga ah in sidoo kalena la helo madaar caalami ah oo la tartama madaarada kale ee dunida waxay heshiis kula gashay shirkad caalamiga oo runtii ka shaqeynaysa in madaarkaas uu noqdo madaarada geeska Afrika ka tilmaaman iyadoo qalabayntiisii iyo wixiisii oo dhan loo dhammaystiray insha allahuna 12 November la furi doono madaarkaas oo ahmiyad wadankeena u leh oo partner la ah amal mataana la ah dekedda berbera waayo dekad caalami marka la sameeyo waa in madaar caalamina ku dhegsaya agtiisa si alaabaha iyo wixii adeega looga baahdo si degdega looga qaadi karo shirkadaasa runtii shaqaale istiri iyo qorta iyadoo runtii wadankana ku cusub procedure-kana aan fahansanin runtii wixii ka soo noqday halkaa runtii waa la isla saxay maamulaha maamulkii gobolka iyo dowladda dhammaan waan wada hadalay waxaan isla garanayay dhammaan shaqaalaha dib loo baahiyo dib loo xayeysiiyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliland oo dhanna ay soo apply karayn doonaan haddii alla yidhaahdo iyadoo aan ka wada shaqayn doono hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo hay-adda duulista oo runtii iyaduna ah mas-uulkii dowladda u qaabilsanaa madaarada dhammaantoodna dhalinyaradu si siman bay insha allah ugu tartami doonaan sida xeerarka waddankeenu sheegayaana gobolka shaqada laga qabanayo wuxuu xaq u leeyahay 10% gobolka saaxilla gobollada Soomaaliland buu ka mid yahay 10%-ga xeerku siinayo iyo wax ka badanba diyaar baa loola yahay dhalinyarada Soomaaliland ee ku nool gobolka saaxilna runtii qaranka iyaguna sida dhalinyaradu dhan muhiim ugu tahay bay ugu yihiin cidna ma dafiri doonta xaqooda insha allahu tacaala equal access baynu siin doonaa si feera loogu tartami doonaa waana bilowga horumarka cusub ee xukuumaddeenu ay higsanayso ee ay soo kordhisay dekedda berbera shaacinta xilliga la furayo madaarka berbera ayaa ku soo aadaysa xilli warar soo baxaya ay sheegayaan dhinaca kale in ruushka halkaas uu ka samaysan doono saldhig military saldhiggan military ee ruushka uu qorsheystay inuu ka dhisto berbera ayaa istaraatiiji ahaan waxa keliya ay ku xirneed ayaa ahaa in berbera ay yeesho garoon caalami ah waxaase xusid mudan in halkaasi ay qorsheynaysay Imaaraadka Carabta in saldhig military ay ka samaysato inkastoo goobihii loo asteeyay in saldhig military ay ka samaystaan Imaaraadka Carabta loo bedelay goobo dad rayid ah ay isticmaalaan markana haddii aynu eegnana Jubbaland waxa ay dil toogashaa ay ku fulisay nin kufsi u geystay gabar yar oo 3 sano jir ahayd wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadii la soo dhaafay ciidamada maamulka Jubbaland ay xukun dil toogashaa ay ku fuliyeen Xuseen Aadan Cali oo lagu helay in uu kufsi u geystay gabar 3 sano jir ahayd toogashada ayaa ka dhacday degmada Dhoonley la yiraahdo sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta deegaanka ah waxaana goobjoog ka ahaa
halkaasi mas'uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maxkamadda maamulka Jubaland ninka toogashada lagu fuliyay oo ay dhawaan gacanta ku soo dhigeen ciidamada amaanka ayaa kufsi arxan darro ah u geystay gabar lagu magacaabi jiray Gacalo Ismaaciil Cabdullaahi oo 3 sano jir ahayd iyadoona ugu dambeyn lagu fuliyay xukunka lagu riday oo ahaa mid toogasho ah gabadha yar ee uu dhaawac daran ka soo gaaray kufsiga lagu la kacay ayaa markii dambe u geeriyootay sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladeeda sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in Xuseen Aadan Cali oo gabadhan yar uu ahaa adeer isla markaana ay u dhixaysay hooyada gabadhan yar ee uu kufsaday ugu dambeenna dhaawaci ka soo gaaray kufsigaasi u geeriyootay arintan ayaa wax lala yaabo noqotay waxaase dadka deegaanka ay aad u hadal hayaan kiiskan oo dhawaan maxkamadda maamulka Jubaland ay xukuntay in dil toogashada lagu fuliyo gabadhan waxa uu u ahaa adeer wuxuuna qabay hooyadeed wallahi ilaa ay haatan waa wax lala yaaban yahay sababta ku kalifay inuu farxumeeyo gabar uu hooyadeeda u qabo ayuu yiri mid ka mid ah ehelada gabadhan yar ee u geeriyootay kufsiga loo geystay dhacdada naxdinta leh ayaa hadalheen badan ka dhalisay deegaanka uu kufsiga uu ka dhacay Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ay ka dhacaan tacadiyada ka dhanka ah dumarka sida kufsiga kaasi oo meelo kala duwan laga soo wariyo ugu dambeyn Nabi Axmed Raysal wasaaraha dalka Ethiopia ayaa shaaciyay in wajigii labaad ee hawlgalka gobolka Tigrayga la qaadi doono Dr. Abi Axmed oo bahda warfidiyanka kula hadlay magaalada caasimadda oo ah dalka Ethiopia ayaa sababa ayaa sheegay in xukuumadiisu ay ku bixin doonto dadaal walbo waxa ugu sheegay koox falaaga sidii loo soo afjari lahaa Abi Axmed ayaa sheegay in xukuumadda iyo sidoo kale dawladda federaalka dalka Ethiopia ay bixin doonaan dhaqaale kasta oo ku bixi kara hawlgalka halka la yiraahdo gobolka Tigrayga ay ka fulin doonaan ciidamada federaalka dalka Ethiopia gobolka Tigrayga waxa uu dhacaa wuqooyiga dalka Ethiopia dhawaan kooxdii TPLF ee laga saaray gobolkaas ayaa si buuxda u shaaciyay inay la wareegeen kadib markii ciidamadii dawladda federaalka Ethiopia ka socday isaga soo baxeen hanjabaadan cusub ee Dr. Abi Axmed ayaa ku soo aadaysa xilli kooxda TPLF ay shaaciyeen in deegaano hor leh oo hore ay ugu sugnaayeen ciidamada federaalka Ethiopia ay si buuxda ay ula wareegeen saaxiibada qiimaha badan warkii aad ka daawaneysaan shabakada Arab News way naga inta waad ku maasantihiin daawashada warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno aqyaarta qiimaha ay qadarinta naga mudanow waxa aan idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.